بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى مقال كنا ما نتوحي نكوي قدونا على الشهر هذا كوبان أسلام أركانا كسابسا يعني متكمي دا صف أبين وبسيدي دا وقوان أكسن أيوح لغا برتو إن أبسيد كان مانتا يدي صوضو يعني أبسيدي دا قونت فريق لغي هلو إن وحان أوران كرنا وأبسيد كان بروان واه يعني أسلام أركانا حلغا برتو een waxa soo sumadan website kan yani inaanu muhiim ahayn inaad computer haysato iyo wax la mid ah saad wax uga barato wuxuu leeyahay website kan yani applications yani dhanka iyo hadaa seeto mobile android ah een haduu noqon doono samsung itel nooc doono ha noqdo een uu ku jiro yani os android iyo mobile soo kala ios hadaa seeto soo kala waxa filayaa lafteeda inuu leeyahay dadka sita dhanka iyo yani windows phones ka inuu leeyahay application yani windows phone website kan maanta idin soo wado website yani very interesting ah oo yani aqoon aad u xiiso badan laga heli doono balse casharkeena maanta inta inaanu gelin ka hor waxaan doonayaa halkan kanaalkeena inuu soo kanaalkeena baan ku jirnaa yani kanaalkeena wax ku jira wax ku dhow 100 video isla markaana advanced ah yani casharrada fara badan oo dhanka security ga iyo hacking ka iyo yani cashar kale oo advanced ah oo aad u fara badan baa kanaalkeena ku jira yani dabcan dhanka iyo playlist ga ayaynu ku habeynay een oo diiman kartaan kadib waxa jira playlist aad u fara badan oo halkan idin ka muuqda oo yaani aad yaani baari doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan casharro aad u xiiso badan baa ku jira oo yaani aad ka faa'iideysan doontaan isla markaana website-yada hadda koor aan yaani ku eegnay dhanka website-yada ugu wanaagsan si free ah wax looga barto dhammaantood linkigooda xagga hoose description-ka aan idin soo dhigayaa si aad uga faa'iideysataan website-yada ku soo dhawaada casharkeena maanta een website kan maanta ay doono wax la yiraahdo Khan Academy ba website kan la yiraahdo een sadarkan interface kis waa noocan een website kan interface kis waa noocan een quarantine website ka gudagelin iyo wax la mid ka ah halka ay ka tusiyo courses ka yaani dhanka meel ku dhufanayna courses ku jira website ka yaani waa aragtan courses aad iyo aad u xisaab badan baa ku jira yaani intaas oo kun oo course baa ku jira een website ka website kan mid aan ku jecelayo ku xisaabadeen leeyahay waxa weeye yani website kan ma qosliyo arday jaamacadeed een waxaad ka heli kareysaa ilaa iyo standard 1 ilaa iyo standard 40 dhanka marka loo eego Soomaaliya iyo halka aan seen wax u barano waxa ku jira yani form 1 ilaa form 4 intiis laan filayo aqoontooda een haddii aan salaad soo siiyo halkan oo kale yani waxa ku jira een matisti een sadaragtan matisti galaska koobaad kalabaadka saddexaad een iskuulki weeye dhanka oo kale een algebra iyo xisaabaadka wax la midka dhanka secondaryna waa dhankan oo yaani physics ka bin aragna een chemistry ka bin aragna biology ka bin aragna high school biology yaani website kan wuxuu toos wax looga bartaa een primary secondary ilaa jaamacad een dhammaan courses kan tii ogaalkayga jaamacadka lagu bato intooda badanow ku jiraan hadaan imi galka meegno dhanka hadaan meegno yani computer science kama ICT ga waxa jira aynu muqaal aynu markaa kanaalkeena ku eeg wax jira casharrada xisaab badan oo computer science computer sida loo programiyo ama yani programming ka dhanka computer science ka een aad casharrada farabasada aragtaan halka waxaad aragtaan category dhan oo computing ku qorantay isla markaana aynu ku heli doono intaas oo koras oo yani ICT ah dhanka economics ka haday jiraan dad dhaqaalaha iyo finance ga barta halka waxa aragtaan taas oo qaybooda courses baa ku jira ee dhanka artiska yani iyo editing iyo wax la halmaala US history yani wax fara badan baa ku jira grammar ki baa ku jira ee test iyo preparation wax la tan ku ku jiraan college careers iyo yani ee personal finance iyo entrepreneurship iyo growth mindset iyo yani website kan website si soo xisaab badan qofka arka kama baxayo een waa yani website aqoon fara badan oo u baahan in laga faa'iideysto ay ku jirto oo in muqaalka uga doona waxaan doonayaa haddaba inaynu yani tijaabino inagu waxaan muqaalka ku eegi doonaa dhanka iyo computer science kana laakiin dadka haday jiraan dad raba in aqoonta fara badan la kala ku jirta waad ka faa'iideysan kartaa dhanka iyo computing kana in goleyna website kana waxa ahaa xasuus mudan waa inaad aqoon ka samaysato halka login iyo sign up aad aragtana waa inaad aqoon ka samaysato saad si fiican wax uga barato marka
hadda waxaad aragtaan sad aragtaan saan idiin sheegiyey dhankiisana hoose haddaan websitka soo eegno websitekan yani halkan oo kale courseskii matiskii yani courseskii halkan yaalla halkan oo kale wax yaalla waxa lamida muxuu ahaa halkaad kala xululeysay wax waxaan horeyd ku soo sheegay inay leeyihiin yani moobilada sida waxaad aragtaan hadda inaynu halkan ka helayno iOS yani dadka telefoonada shirkadda Apple soo saarto leh waad ka heli kartaan Android balse laakiin Windows ma leh saan horeyd kusoo sheegay waxaan waa suuragal in Windows leelo laakiin yani Windows Phone qof sita ma leh application laakiin waa ka faa'iidaysan karaan Android iyo dadka iOS isticmaalayaaba san haddaynu halkan u eegno waxaad aragtaan winoo saaraya xoogaa speedka internetkaaga ku xirantay kulle internetka ayaa xaqiiqa huge-ka oo speedkiisu aad u gaabinayaa wuu isku suweynaa sidoo kale halkan ayaad courseska ka baari kartaa dhanka searching-kan ayaad yani computer science haddaan ku qoro computer science dhanka research-ka sidoo kale yani halkan category-gana waad ka dooran kartaa batch new phone buu na leeyahay aynu ku noqono aynu ku soo celiyo halkaynu keen waxaanu tegaynaa computer programmingkaas aan ku dhufanaynaaba syntax ugu sameyno yani aqoonta kale ku jirtana waa ka faa'iidaysan kartaan websitekan yani waa website in muddo jiray haddaynu halkan eegno taariikhdooda waxaan filayaa ilaa 10 years waa website yani jiray wuxuuna ka mid yahay websiteyada ugu caansan ee dhanka waxbarashada waxaa jira website kaloo xiisa badnaa isaga laftiisana aynu hore usoo sheegnay saan horeydiba isaga laftiisana saan hadda ku horeydii sheegay waxaad ka heli doontaan muuqaalkiisa xagga hoose descriptionka ayaan idin dhigayaa isagana halkaas ayaad ka access garan kartaan yacni websitekan xoogaa internetka ayaa culus wuxuu ka mid yahay saan idin soo sheegay websiteyada ugu fiican loona baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan special website-kana midda ugu xisaa badan leeyahay waxa weeye yacni wuxuu aada u support garanayaa dhanka iyo student-iga ama yacni waxbarashada dugsiga wuxuu inoo soo qoray external resources on our website triple load in external resources if you ban a web filter please make sure that remains and on one time yacni dib u noqono stop question kan wada inaga joojiy okay refresh when order na aan sugno soo saaraya dhanka internetkayga ayaa xoogaa huge ah yani halkan luuqadaha ayaa laga bedeli karayaa ma garanayo in soomaali ku jiro laakiin se luuqadaha fara badan baa ku jira US India Mexico Brazil I think inaan afarta luuqadood ku jiraan baan jeclahay oon luuqad kale mala jirin oo luuqadaha uu English laakiin English ayaa yani inaga filan oo dhammaantiin de waxaan wax ku barannaa maqlooyga waddanka Soomaaliya English ayaa wax lagu bartaa sugno soo baxaya makaa yani akoon baad samaysanaysaa waynaad yani marka hore akoon samaysato si aad yani si fuul ah websiteka u dhex geli karto commenty u bixin karto commentyada la bixiyay arki doonto ula xidhiiri karto yani courseska teacheriska dhigaya waynaad akoon ka samaysato marka yani anigu hadda akoon ma gelin saad aragtaan yani si guudun baan doonayna websiteka iyo tusiyo oo courseska aan usoo searching gareeyo marka yani akoon baad ka samaysanaysaan kadib ayaan yani aad si fiican u gelin doontaan haddaan imika halkan intuu baadhiyo kanaalkeena nimaadno muuqaalkii ka hor aan ku eegno waa kan yacni muuqaalkan ayuu halkan ku eegno websitekii ka horreeyey maxaa yacni muuqaal aad u xiiso badan baa yacni kanaal ku jira ood ka faa'iidaysan kartaan aynu sugno inaga baabiikan aynu sugeynaa and videos yani say in a lay searching gare for courses skills and videos we know leeyihin yani saad aragtaan uu inoo soo saaray courses kanu doonayni yani waad aragtaan halkan aynu ka galay waxaad aragtaan computer programming ki aynu baadhayna inu searching gareyna inoo soo saaray wuxuu qalo inoo soo saaray
what's a program maxaa yani dhanka iyo programming ki buu ino soo saaray courses aad u fara badan oo ku saabsan computer science yani how to code sida loo code gareeyo wax waa maxay variable iyo yani casharro kamid buu ino soo saaray sadar maxaa yani halkan ayadu ugu imanaysaan algorithm computer science bal imkaanu kan algorithm ka interesting ku sameynaya ku dhufanaya taab cusub baan furtay oo furay baan marka wax laga yaabo inuu wadiyo username iyo ama inaan yani galo aanaygnu inuu ugu dhaahdo sign in garay ama sign up garay wayna eegina hoga san hoto korojin shiga internet xaqiiqa yani huge yani wada aragtan course waa soo gal 10 dad waa kuwan ma doono inaan daaro dhammaan yani sections ka 10 ku kooban waa kuwan introduction keda yani waxa aragtan imka waa category-da 10 ku waa kuwan courses ka muqaaladu waa kuwan mid walba imka kan waa ka ka kasarreeya ay ku qoranta introduction hadda joogo 13 ba ku saabsan kan waxa ku saabsan inta yani waxa aragtan challenge implementation insertion yani waxa la yeynay tahay programming ama algorithm challenge using yani bal waxa aragtan ilaa horo sadin soo socon intan oo dhan intaas oo dhan ba yani aad ku baranso calaamad uu yahay 3 ama 4 ama 5 ba qaar kood 6 gaariyan qaar kood mid kan imka waa 6 oo 5 ay dhaado kan waa 5 kan oo kale waa 6 muqaal buu ku qoray kan waa 4 yani halkii 10 ba uu ka imka kan oo kale 10 meelaha weeye waad aragtaan intuu dheer yahay inta 10 halka ku baransan wa algorithm kan yani course kan aan eegay halkan ayaad yani ugu iman doonta ama dan back ku ba noqdo taabkeen hore waakan marka yani muqaalka ma doonayo inuu dheeraado inka muqaalku inuu dheeraado san jaalahay marka yani anigu intan ayaan ku soo koobaya dhanka videos kaad u leexanaysa articles kaad u leexanaysa exercises-yada la diro imtixaan ama casharka ma qof ku dhigtaad u leexanaysa programs iyo software ay ku sameeyaan baad u leexanaysa marka yani macallimiin baa jirta waxa kale oo aan sheegaya dadka website-kan wax ka dhiga ma aha dad mushahar iyo wax la mid ah ku diinaya waxa dhiga marar badan waxa arkaysa dad caano oo 10 ku dhigay wax kamid Bill Gates oo kale oo courses qaar oo dhiganaya dadka IT-ga ay arkayaan soo go idin sharaxay wax waxa kamid rag internet ka sameeyay laftooda oo qaar kood kamid ka soo muuqanay ma website-kan ma aha website yani ciyaara waa website run ahaan muhiimadiisa leh dadku wax ku dhigayaana ay marar badan yihiin dad aan wada garanayno yani waxaan horumar ka gaaray sidii Bill Gates oo qaar aad arki doontaan marka yani inta idinka idin diinayay inaad baadhbaadhaan ayaan maqal muqaalkeenu wuxuu ku kooban yahay website-kan inta muqaalkan ku xig ku kulmi doono waxaan leeyahay fadlan dad muqaalka ka heshiinay inoo lay garee sidoo kale yani hadii ay jiraan faallo iyo wax information la wadaagsan halka hoose commentiga inoo commenti garee sidoo kale hadii jiraan cid kale ama aad garowso muqaalada noocan xiisaysana la wadaag muqaalka kan ku xigan inta ku kulmi doono waxaan rajaynayaa khayraad fara badan wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.